Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in mid ka mid ah maraakiibteeda dagaalka ee ku sugan biyaha gacanka cadmeed uu mar kale gacanta ku dhigay hub lagu waday doon kaluumeysi. Markabka Sunayna oo toddobaadkii hore sidan oo kale hub qabtay ayaa sheegay in gelinkii dambe ee Khamiistii la soo dhaafay uu gacanta ku dhigay doon kaluumeysi oo ay ku qabteen meel 20 nautical mile u jirta biyaha Soomaaliya ayna ku qabteen doontaasi. Waxa ay sheegeen in doonta ay ku qabteen shan qori oo ay ka mid yihiin AK-47 iyo rasaas gaaraysa 471 xabo. Kooxdii doonta wadatay ayay sheegeen inay u ogolaadeen inay iska sii socoto kadib markii ay hubka dhigis ku sameeyeen. Markabkii INS-ka Sunayna ayaa bishii Oktoobar ee sanadkan howlgal ka bilaabay biyaha Soomaaliya, waana markii labaad oo uu hub ku qabto xeebaha Soomaaliya. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda ee ka socda xeebaha Soomaaliya waxaa ku wada jira wadamada kale ah India, China, Japan, Mareykanka, Ruusiya, Pakistan, Midowga Yurub iyo dalal kale. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.